war hadii kordhintu aynu mar walba marka la joogo madaxweyne aynu u baahanay muddo muddadii ka badan dee muddo xileedka aynu bedelno muddo xileedkeed halka inay gasho sanatay dee 7 sanadood aynu ka dhigano aan si kooban hadaan uga hadlo laba qodob oo baynu ku soo koobi kareynaa waxba inaan si tagin mid waxa weeye galdaloolo ku jira shuruucdeena oo deetana halka qofka bilaaadmigi uu ka dayo dusmadiisa iyo waxa keenaya khilaafaadka midina waa tii dhabta ahayd ee damca qofka bilaaadmiga ah ee Soomaalida damac iyo dacariba kama dhamaato dadka aynu nahno ragayna oranay marka damca baalka kursiga mushkiladu halkay ka timi mushkiladu kursiga ka timi magaalada dib waxay la guuxaysaa iga gadiye ka gadi maayo magaalada waxa la isku haysta kursigaas aanu baahnay iga kacyo iyo kaaga kicimaayo horta mushkiladu ugu weyn ee taala waxa weyn kursiga laftigiisa ayaa maxaa hadaba la food saaro wa qodobada food saar horta waxan gabiga xeer ka laydi sheegayay inuu wareeriyay waxa ugu badan food saar sharci baa laga dhigtaa waxan caawaysiin baraadi dhowrkan doorashooyinka maxaa wasala midii waa xeer ka adarkaysan waa kawa kugu inuu markii la isu keenay dhamaan doorashadoo dhan waxa ku saabsan deegaan iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo halkaas la isugu keenay cod bixiyaan midii waa ka iyo dastuurka qaranka isaguna waa ka waa dhowrka beej waxa soo raaca xeer 14 code muddo kanuski weyd yar oo inta leega way taa horta inta ina wareysiintaas uu bunnimbo meel uu ka soo iid uu ka soo gala waa xeerarka aynu hadii jeer ku gabanno waxyaalaha marka keena waxa ka mid ah mararka qaarkood xeerarka laftigooda oo waqtigii la sameeyay aanay jirin aqoon doorasho aynu leen professorkan raaco aqoonta doorashooyinku ma yahayn wax umadeenu marka hore ku sii dhaqmaysay deetana waynu soo naqlinay waynu keenay deetana waxaanu ku dhaqanno deetana aqoontii sameeyaysay doorashooyinka laftigeedu ka maqray haddaad meel walba eegto qabiya ka muuqato markaad aragto in dhinaca doorashada oo kaasi waa qaybtii dhaxalka ee ay la timi gaboodfalkii wixii ay ka maqnaa qaybta labaadna waxa weeyaan qayb ah badheere inuu qofku u badheeriyo isagoo arkay ayuu haddana qadiyadu u badheeriya badheeradaasi laba arrimood bay noqotaa mar sharcigu ugu soo gabadaa oo sharciga laftigiisa ayaa gabasho u noqotaa waxyaalaha hadii jeer uu keeno taasina waxa keenta inaynu qorno xeerar muddo yar oo kooban lagu dejiyo waxaan time certified hadaan wixii oo taagan baa la rabaa haddana xeerkiisi in la sameeyo tusaale yar oo kooban aan idin sheego xeer 14 ka markii la sameeyay ayaa waa la soo unkay waxa laga hadlayay ururada in guddidan ururada deetana guddida ururada haddaad ogtihiin marka hore guddida ururada iyada ayaa commission ka dhashay markii hore 2000 markii iyo kowdii markii dastuurka la qabtay ururada ayaa jiray marka kadib uu commission ku sameeyay haddana mar labaadkii baa la yiri hal la sameeyo guddigii ururada aqoonyahanna yimi aqoonyahannadu waxayna war guddigan ururada maxaa uga baahantii commission baa idiin jiray hadduu commission idiin jiro commission kan miyuu hawshii idiin qabto isaga hawshii qaban karaye dhaqaalana waa ka cabanaysaan oo waxa leedihiin dhaqaale ma haysano na caawiya haddana hay'ad kale oo baaran labaad ee sameynaysaan haddii aad u baahantihiin dad ku kabtaan miyaa dad ku kabtaan haddii lidi commission ki qowdaysaan aqoontii baa jirta xeerku waa intan aad arkaysaan la furinayo war hay'adiina xoojista haddana waxaanu sameynay xeer kale 14 laba arrimood buu ku yimid degdeg lagu sameeyay arrimaha qaarkood malaalka kuma fiicin ka sheegeen degdeg lagu sameeyay xeerka deetana qabiidiisa mar walba way jiraysaa iyaduna waa qaybta mararka qaarkoodna yaa unka xeerka laftigiisa xeerku hadii jeer halkay ahayd ama hay'addii ay xuseeyneysay inuu sameeyo ama ciddii aqoonta u lahayd ayaa marar dhexe waxay samaysantaa inay meel dhexe ka unkanto taasina galdalooyin badan bay u yeeshaa deetana taasina iyaduna waa qadiyad meesha ku jirta qadiyada kale ku jirta waxa weeyadiina wax la kala riixanayo xeerka laftigiisa ayaa marka la sameeyo waxa loo sameeyaa had iyo jeer in kolba ciddaa doonaysa qaabka uu u leegyahay bal matalan haddaa eegtaan daraafiyada laga sameeyey guurtida sida loo dooranayo saddex xeer baa yaalla imanka anigu intaan arkay saddex xeer oo kala duwan mar walba markaad aragtay xeerka guurtidood garanaysa xagga uu socdo mid waxaad arkaysaa inuu doorashooyin halkaa ula socdo midba qolo awood siinaya waxba ayna halkan carabka ku ballaarin waa guurtida waa sababtayna keentay ilaa imanka inay halkaasi qabiyadeeda tahay mararka qaarkoodna waxa keena qabiyo ayaa isku dhaca laftigeeda keenta qabiyadaasi waa maxay imanka bilaadmiga waxa marka laga hadlayo tan laga hadlayo gobollada siday u kala helayaan saamiga waxay ahayd dadka soo maaha in la tiro koobo deeta marka la tiro gobol lagu saleeyo gobolkaasi inta uu xildhibaan helayo ilaa maalintii aynu qadanay ilaa iyo malika maanta weli qabiyuu ku ayuu ku jiraa isaguna wuxuu ka mid yahay qabiyooyinka waxa isaguna ka mid ah qaabkii hore aynu ku soo jirnay cuqaashu mar allaale iyo markaad caasimadaha ka baxdo waxa awood yeeshaa dadka dhaqanka
marka dadka dhaqanku ay awood yeeshaan shuruucdu way sii yaraataa weyd because qofkaas il kaliya uu leeyahay ishaan wuxuu ku arkaa reerkoodu muxuu ka helayaa qadiyada marka lagu jiro ayuu ka helayaa marka waxaan ku soo koobayaa un meelo badan bar waxa sabir waa qaybta uu sameeyo qofku qaybta kale waa qaybta shuruucdeeda intaanad soo koobin aan kugu yar celiyo sababaha ay doorashada madaxtooyadu ay aadka ugu qaybiso bulshada ma la odhan karaa waxa qaybka awoodaha madaxweynuhu sida ay u qaabaysan yihiin sharci ahaan oo awoodihii dalka in badan oo ka mid ah ay ku urursan yihiin halkaas resourceskii awoodihii fulineed markaa bulshadu ay eeganayso uun madaxtooyada halkii ay ka eegan lahayd xilalka kale iyo wakiilada la soo doorto malaa si aan uga cadaalad falo aan ahdo sida ay isu kaabayaan saddexda dhadhaar ee qaranku uu ka kooban yahay waa ka qayb waxay ahayd haddii madaxweynaha laftigiisa uu faalo uu badsanayo inay labada dhadhaar ee kale laftigoodu ay noqdaan iyaga laftigoodu kuwa xakamaynaya ama hakinaya ayahay marka damici waa ni ku daray kursi kasta ha noqdaa ma deegaan ha noqdaa ma baarlamaan ha noqdaa ma madaxweyne ha noqdo madaxweyne kasta oo jira cid alla ciday doonto ha noqoto dabcaasi uu jiraya sidoo kalena waxa aan jirahayn wuu arkoonayaayo ama dhadhaaradii kalena waa inay xakamaynahayn sidoo kale isaga laftigiisuna wuxuu arkaya galdaloolladii uu jiray aada iyo aada ayaad u maadsan tahay marka haddii awoodaha madaxweynaha wax laga dhimo qaybintay bulshada ku keento doorashadeedu way yaraan kartaa si kale waan dhihi karaa waxaan haddana shuruucdeenna adkayno waxaa deetana meesha ka bicilaa damici markuu damicu ka bacana deetana waxaa suuragelilaa inay qabsado aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay xanaftan doorashada ama qaybsanaantan bulshada ee aynu ka hadlayno kaalin intee leeg buu ku leeyahay qaybsanaantan xooggan sideese looga tallaabi karaa waxyaabaha lagu yarayn karo specificalina aynu uga hadalnay ta madaxweynaha aniga fikirkayga afar qodob ma kusoo horta koobila oo tana su-aashaaduna ku jirayso midi waxa weeyaan warhadba haddaynu nidaam intaynu qaadno aynu haddana ka tagno waadoo gaari wato intaad ka tagto gaari kaloo meel yaalla haddana aad raacdo taa kana aynu tijaabino waa ni faras faarno faras kaleo futoqarar baa laga qaada kolba haddii inta nidaam intaynu baaki garayno mid kale ku goodno macno ma sameeyo macnaheedu horta waxa weye warkan horta hore aynu samaysanay waxyaalihii ka qaldamay ma gufaynaa ayaa meesha yaalla batal madaxweyneha aynu soo qaadayna had iyo jeer registration baa dhaca saddex haloo keliyeynu waxaan xasuustaa markii ugu horreysay lasoo kor la yidhi extensionka ha lagu sameeyo ee guurtida aanoo fadhiisanay dastuurka laba qodob baa ka hadlaa qodobka saddex iyo afartanaad iyo qodobka laba iyo siddeetanaad ayaa ka hadla waxyaalaha extensionka lagu samayn karayo doorashada labada qodobba kuma jiraa wax technicala commissionku haddii ay isaga ka timaado miyaa la kordhin karaa mise lama kordhin karo waxaan xasuustaa berigaa waxaanu soo gudbinay timeline aanu leenahay haddaanu commission karnay waxaanu u baahannahay inaan muddada intaa leeg aan ku qabsa maadaama aanay abaaro dhicin dagaalo dhicin aafooyin dhicin musiibo dhicin aanay istirin diwaana lagu qabsaday waxaa lagu yihi maxaa idin geeyey idinku xataadan baashi ma qaban karno deetana halkaasa ula daaq tegeynaa ayaa dhacday markaa qodobkaasi extension koorta maxaa asal u ah inaynu mararka qaarkood isweydiino weeyaan waa qodob weeyaan markaa saddex qodob unbaynu kusoo koobi karnaa mid waxa weeyaan war haddii kordhintu aynu mar walba marka la joogo madaxweyne aynu u baahannay muddadii ka badan dee muddo xileedka aynu bedelno muddo xileedkeeda halka imanka shan sannatay dee toddoba sannadood aynu ka dhigano dee tana toddobadaas sannado haynoo noqoto muddo xileedkeenna waa qodobka labaad waxa dhaca dalalka qaarkood waxay qoraan waxaanaya bisha march axaddeeda labaad ayaa muddada doorashadu noqon kartaa whatsoever haddii ay dhacdo duruuf keensataa la daaq tag ma aha wax imanaya waxyaala xadadaya waxyaalaha xadadaya waxa weeyaan haddii ay duruufaha caynkaasi yimaadaan waa technical baa lagu samaynayaa muddada caynka caynkaasi baa lagu samaynaya iyaduna waa qadiyad kaleo aynu isheega aynu ku xallin karayno qodob saddexaad ba miyaynu ku dayno war haddii bahaashii aynu awoodihii ku kala tegayno daadar bahasha baarlamentari aynu ku celinno aynaa saddexda xisbi walba wuxuu soo doortay halka ha keeno madaxweynaha laga dhex doorto baarlamanka haddii deetana la garan waayo madaxweynuhu dee baarlamanku iyagu dadku shacabka ha matalaan deeta iyagu ha ku doortaan waana lescos waana qaab aynu inagu isku xakamayn karayno oo deetana xuduuddii iyo ku yarayn karayso idana waa qaab aynu odhan karno aynu uga wadagno adeer mabay dhicine war imaka waxyaalihii kale ku dhacay imaka aynu ka soo baranay ee keena doorashada in imakaynu markaynu maanka qabno aynu markaynu maanka qabno ka hadallo maxaa inoo keenay ilaa iyo weligeen waxaynu ka hadallaa qadiyadda la yidhaahdo tirakoob
laba tiro koobo halkaas ay taagantay markasta oo mucaarad dibadda jooga wuxuu ka hadlaa commission loo simay hoos 9 qof ah markuu dibadda jooga 9 buu raba mar alle markuu yimaadana hadana meeshii way ka baxdaa halkii bay taagantay mudaxiladka halkii bay taagantay marka waxaan anagu qabaa arrimahan aanu dad hadalku ku soo celiyo war waxyaalaha lagu xallin karo wax weyn yeynan anigoo professorka xallinta khilaafaadka ku yeynan nidaamka hadana imka markaba guurine war horta keenan hore aynu kabkabanno oo meelaha u baahan gufeynta aynu gufeynta ku eegno inagoo maankeen imi keenaba qabno waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wad keenshi sama ma sha Allah saax ma hadu shubasay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa